wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabe Lee Cali Guudlaaw Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabe Lee, waxaana garoonka magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabe Lee. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee kan degmada Jowhar ee qaar ka tirsan xildhibaanada Hirshabe Lee. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabe Lee Canab Axmed Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, saxaafadda, xildhibaanada, ciidamada qalabka, si waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib mudanayaal soo dhawaada ku soo dhawaada caasimadeenni Hirshabeelle oo nabad ah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay wuu noo barwaaqeeyey, wax dhiba ma qabno, waa fiicannahay, caafimaaduu ilaahay na siiyey. Adinkana waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Sheekh Cusmaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada, baada saxaafadda, taliyaasha ciidamada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha darweynta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane gudoomiye, muddada halkan ka maqnaydeen aad iyo aad baan u fiicnayn, wax dhibaato maana qabin, aad baa loo fiican yahay. Arrintaas waxaan mataqaanaa aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sida oo gaafwareegayay cadowga si u soo gelin degmadan ama gobolkan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wanaag iyo dadaalka ay muujiyeen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka kale waxaan leeyahay, maadaama aad maanta noo timaadeen, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barar Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna sii hayaha madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen safarkoodii ay ku maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kusoo noqono, muxuu ahaa caasimadeenni, xarunteenni dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan kusoo noqono aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada aad sii hayseen, gaar ahaan gudoonka baarlamaanka oo laba xil sii hayay, xilkii madaxtooyada iyo kii baarlamaanka. Shaqada aad qabateen iyo habsami socodka baarlamaanka iyo howlaha dhammaan guud ahaan Hirshabeelle aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanadii ayaga halkaa joogana u mahadcelinaynaa, iyo dhammaan golaha wasiirada. Bacda salaam, waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii diiraneed ee nagula soo dhaweeyey caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar. Waxaan ka mahadcelinaynaa dadaalkii iyo howshii ay maamulka asigoo isku duuban, haddii ay tahay gudoonkii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo maamuladii heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanaay, dadaalkii aad dadaalayseen iyo isku duubnidiin iyo sida amniga uga shaqayseenna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Sidaad ogtihiin baan ku beryahan, waxaan ku maqnayn Muqdisho, aan howlo shaqo ugu maqnaydeen, howlihii shaqo ugu maqnayna guuli noogu soo dhammaadeen. Xaqiiqdii waxa noogu badnaay oon muddadan jirnay aan ku mashquulshanay waxay ahayd sidii deegaanadan culayska kor saaran ee kooxda nabadiidka ay ummadan dariiq walba ay u taag. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.